كلتي وناسن داوود ميلو باتو كوحدة علما يتبدل عصب أي يسميني صادق دقاقية عجيبين سوق هذا كودا محايس بدل كوحدا هريال كير كلابات سندر عياريسا وحنكو هيا حوغي وربحنا دم يسترنا قصابسن كوحدة علما صاحب سولو مقال كان سي شرقري كورن وقاد سيدو كلا وراحي كلها قيبته سيارة هذه نوكسوق مقعيقو عبدولي محمد حرفدا واحد بنت waxaan ku soo dhex jiray muddo ku dhaw 10 sano ah ugu soo dhawow muuqaal amuurahaas ku saabsan kooxdii ugu guulaha badneed horyaalka dalkeena Soomaaliya muddo 10 sano ee ugu dambeeyay Elman sanadkii tagay ee horyaalka ciyaaray waxay noqotay koox u noqotay horyaalka heerka labaad ee dalkeena Soomaaliya jaalayaasha oo taageerayaal tiro badan ku leh horyaalka dalkeena Soomaaliya oo noqoshadeeda horyaalkan waxa uu ku noqday waa qaybta labaad ee caqabad aad u tiro badan taageerayaal tiro badan ayaa ka go'ay kooxdan laakiin hadda waxay isku dayaysaa kooxdan dib inay u soo noqoto dibna u soo nooleyso rajadii taageerayaasha iyo maamulka kooxda isbeddelka kala duwan oo ku dhacay kooxdan nidaamkii maamulo wax badan laga bedelay kooxdan ayaa sababay hadda in qayb ka mid ah ciyaartoydii kooxdan ka tagay dib loo soo celiyo xuquuqda qoyskii Elman qoyskii aasaasay kooxdan asalkeedana magacaan iska lahaa ee Elman ayaa iyagoo had si fiican gacan uga qaadanaya sidii dib loogu soo celin lahaa kooxdan Ilwaad Elman oo ah gabadha uu dhalay odaygii aasaasay kooxdan asalkeedii hore ayaa iyadu hore u sheegtay in loo diiday in kooxda kubadda cagta Elman maamulkeeda lagu soo wareejiyo laakiin hadda warar aynu helinaa ayaa waxay sheegayaan in Ilwaad oo aad uga xumaatay in hadda magacii aabaheed iyadu u aasaasay oo noqdo horyaalka heerka labaad ama sumcad dilay ku dhacdo ay hadda diyaar u la tahay kooxda sidii loo aasaasi lahaa mar kale loo soo jabhadeen lahaa dhaqaale tiro badan ayay u balan qaaday inay ku bixin doonto kooxda Elman sidii mar kale dib ugu soo noqon lahayd horyaalka dalkeena Soomaaliya magacii lagu yaqaanay awoodii lagu yaqaanay iyo xirfadlayaashii kooxda joogi jiray kuwa la mid ahna ay kooxda hadda ku soo kordhin doonto tan waxay sababtay in kooxda kubadda cagta Elman hadda ay hesho qaar ka mid ah ciyaartoy aad qaab ciyaareedkooda u sareeyo kuwa oo iyagu lagu martiqaaday kooxdan mar kale inay dib ugu soo noqdaan ciyaartoydan hadda kooxda lagu soo celinayo sababaha ugu weyn ee kooxda hadda ay ugu noqonayaan waxay tahay in ay kooxdu musharaad tiro badan u balan qaaday xidig walba oo kooxda u ciyaaraya xilligan la joogo maadaama kooxda ay hadda ciyaarayso horyaalka heerka labaad ee dalkeena Soomaaliya ciyaaryahan Cabdiwali iyo sayga ruushka oo ku budburiyay xirfadiisa iyo aad u sareysa ayaa maanta ka soo muuqday tababarkii guud ee kooxda Elman ay sameeysay sayga waxa uu Elman ka tagay dhawaanahan Hegan ayuuna ku biiray laakiin macan Cabdijoon oo hadda Hegan haysta isbedel kala duwan ku sameynaya kooxdan sayga ruushka oo balaqaadi kala duwan helay waxay sababtay in kooxdu iskaga soo dhaqaaqo Elman uu ku soo noqdo Cabdiwali isaguna waxa uu ka mid ahaa ciyaartoydii ilaa iyo waayihii ugu dambeeyay sida aadka u dhex mushaaxayay horyaalka dalkeena Soomaaliya waxa uu hadda ka soo dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta Elman macallinkii hore ee kooxda kubadda cagta Hegan lambarkii labaad ee isla kooxdan ayaa hadda kooxdan Elman hogaaminaya shaqada kooxdan loo dhiibay isaga oo hadda wacad ku maray inuu dib uga soo celin doono kooxda kubadda cagta Elman horyaalka heerka koowaad ee dalkeena Soomaaliya kana soo saari doono heerka labaad waan filayaa inaad xukun ka heshay saaxiib daawade sheekada ku saabsan kooxda Elman fadlan muuqaalkan like inoo saar si share garay waxay kula tahayna qaybta hoose comment inoo